إن la siyo eeyo wuxuu u baahan yahay dhaa eeyo injaas waa iska ilaali ee mukulaashana hadda wax siisa loo laha aakhiro ee wixii ka sheegay Cabdi wax ay imisi jirin aan baalaha soo sofa waa soo qaraada wax alla wuxuu u helo baalaha soo ku sadaqaysta waa sanadkii lixaad oo xariir ah iyo uu quudinayo subax walbo xayawaanadka ku dayacan wadooyinka Muqdisho waxuu soo jirmaadaa suuqa hilibka xamruune isagoo halkani ka iibiyo 18 kilo hilib ah waxa uuna ku quudiyaa bisadaha iyo eeyaha ku dayacan Muqdisho qayb ka mid ah Arfoon Makaran oo ka mid ah kan waalida suuqa hilibka xamruune ayaa ina la wadaagtay inuu si maalilaahi uusan u hilmaamin xayawaanadkaas isagoo ka qaado hilib gaaraya 18 kilo mukulaala naflee baahina oo wax siya إلا ويلي سياليسن هل مر ما باغني باهلاس مساكين تا او قوديا وح الله وحو وابودو هلا هلنا وا او قاديا بيري كما باجي باهلاس مساكين او قوديا انا انا مالك استنتا جوغا هل مالك ما باغن وا او جرجرا او ايغا غديا واسيا وح الله وحو سو راراتسيو أو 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 سيا. أنا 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 taas oo go'horeeso inay wax la yaab ah ka dhigan qoodintii ayuu iyo bisadaha qaar kood daayarkan lagu magacaabo Xuseen Cabdiraxmaan fasalka 8aad ayuu sanadkan yahay wuxuuna gali doonaa imtixaanka shahaadigaahi markuu soo dhameeyo waajibka isagoo isasaaray ee ah qoodinta bisadaha iyo eeyaha iyo qaar ka mid ah haada duusho ayuu u jarmaadaa goobtiisa waxbarashada ah anoo ah Xuseen Cabdiraxmaan Xuseen oo ah arday dhigta iskuulka معاد او انجا علاستي انا مرول با ان قوديو حيواندا او دربيدا بناندا جيفا او ان وحي سنين مركا وحا اسكو داي انا اسكو خلقامو ان انسيو سبب ان اسو قادو سوق حمروين اسوح ولبا ان كعاجسين الا ما حسن اوضاع الا لحسن لحسن انسينو يا hadda ay jeedi tahtaa waaki imaade meeshan ka imaade markaan soo seenay iskuulkayga hore ka aada ii joogti waxa isdhaay intee wax uu keenta marka waxa isku day inaa xamarweyn oo aado subax salaadii aan u kaco aan u soo qaado sanbaba u soo qaadi ka bacdu waxa arkay xayawaan kale oo darbiyada iska fadhiyo oo haweenkii dhaxan ku dhaceyso subaxdii aan wax waxay cunaan ay haysanin ay waxay sugaayaan habeenkii haraayaha suuq ku haray in qof u soo qaado oo siiyo marka saasa isku xilqaam inaan siiyo caqabada badan waxay ku dhahayaan nijaas waa xayawaanka walob in la siiyo eeyo wuxuu u baahan yahay eeyo nijaas waa iska ilaali mukulaashana hadda wax siisa loo lahaa aakhiro wixii ka sheegay Cabdi wax ay imisi jirin aan markaas le shaqadii hore u sii socdaaba markaas le dhirgelin ka sii qaada ah hor le u sii socdaa qof walba iska hadla markaas dhirgelin ka qaada ay marba waxa kugu soo darsamay marba xaafada inta xaafadaana mareysa hadan xaafadaana mareysa xaafadaana mareysa adey li xaafadood waa ahad oo soo sii tagso bilaaba kawaanka kusoo bilaaba kawaanka xamruweyn markaa kusoo baxo degmada xamruweyn aan kusoo bilaaba ilaa xaafadeeda guriyeega aan ku akeya ilaa guriyeega degmada xamar jab waa bulshada Soomaaliyeed u diraa waxay tahay in mukulaalaha iyo eeyaha derbiyada jeefa inay caawiyaan sida aan cameed waa daayir ku dayasho mudan
كاسو وقت جيسا قبك مده سواح والبسي حيوانات كودا يعن ودوين كمقدشو اسماعيل إبراهيم حسن سومالي كيبل تي في مقدشو وافي وابليكيشن عصري واسيفو تطوغا مامورن كرتو اديك دمالي ديد سيدا سهل سهل اي في سي بلاس جيب حوالة دتاج بانقيقا اي اديك اسكارسين توكو سهليا انا سومالي قيمة جبن كسو عكرتو وافي وحادكو استعمالي كرتاو قده هدالكا يدافها الدنيا ده كلاسو ديك بلاي ستور اما بي ستور وافي اسكو حراها قرب جوكتا اي غران جوكتا انترنت بلاس واذيك اي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر او حواري سويا هي 20 ميجا بايت بير سكند اين لا سودان رسيفر اي كوجران ان كبدن 4000 او كانال يبقى لال دقيقه او اه كو هذا البلاشه